kulanti waa anagu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee Wadaag TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah dowladda Kenya waxay yiraahd ku soo rogtay ganacsata gaarisa 9 kadib markii lagu eedeeyay in ay maal galiyeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab weeraro bambaano ayaa lagu qaaday xarumo wasaaradeed ee maamulka Soomaaliland ciidamada maamulka Soomaaliland howlgallo ayaa wadani ku baadigoobayaan ragii ka dambeeyay weeraradaasi qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran iyadoo ciidamo aad u fara badan lagu arkayo wadooyinkaasi magaalada shirkii furmi lahaa xalay una dhaxeyn lahaa madaxda Puntland Jubaland iyo dowladda federaalka ayaa qabsoomi waayay kadib markii shuruudo adag maamulka Jubaland uu la yimid madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan la yeeshay xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha geeska Afrika ee arrinta Soomaaliyaba warkii idin kaga imaanayay Wadaag TV daawadeel wanaagsan.